muddo hore meel bannaan ayay ahayd, balse xilligan baarka ayay isla gashay. Geedaha timirta ha u badnaatee, waana tacab jirsaday taariikh aan yarayn oo lagu tanaaday. Waxaa igu dhaliyay hindisada lacag badidiis, waa soo baxay 3 geed baa soo baxay. Maxamed Maxamuud Xujaale, oo ah mulkiilaha beertan oo ku taal degmada Murcanyo ee gobolka Gardafuu, waa 105 sano jir, waxaana uu beertan gudinta iyo yaambada u sitay in ka badan 60 sano. Xilli galab ah ayaan kula kulannay beertiisa oo weli uu usha u hayo. Magacayga oo anigu yahay Maxamed Maxamuud Xujaale, naanaystana mulqab la yiraahdo Dhirafuul. Beertan waxaan dhasaasay xilligii boogtahay la qaatay dowladnimada, baa ku asaasay. Dadku waxaan lahay cashuur lagama bixin jirin. Ninkii beer dhigaayo goortaas dowladnimadu waa jirday, beeraa laga yimi, dowladnimada waa la qaatay. Soo magara. Inkasta oo gabo helay, haddana weli isma dhiibin, waxaana uu ugu horreyntii ku abuuray dalagyada dalkeenna hooyo oo uu guulo badan ka gaaray. Waxaan hor iyo horraan waxaan ku beeray timirta, waa haddaan ku beeray muddo ay joogtay. Bacdigeedii badiyaha timirtoo jirta qaybteed, marba qayb baan beeray. Inta waaweyn oo dherarkeedu hadheer miraheedu fogyihiin waxaan beeray. Moogtahay waqtigii la qaatay dowladnimada aadan cadde kubartu haya taariikheed. Soo magara. In badan bay dadka qaybtood bacdigeedii dhammeetu kasbaan balaabay. Marka la qulaytayraayaan Cabdirashiid goortuu hayebe. Idii sheegayo beer oo beerta ay tahay dalagga iigu horreeyay haruud baan beeray. Jawaan haddadkiisu aanu qadar u ahaa, aanan garan karin oo buulkii haddaan ku soo jabiyey. Markasta oo qofka cimrigiisu siyaado waxaa la socota lixijeclada uu u qabo maalka adduun. Xujaale arrintaas isagoo maanka ku haya ayuu beertiisa ku beeray geedkan oo u soo go'ay, balse culimmadu gadaalkii ay talo ka siiyeen sidaasna uu ku joojiyey beeristiisa. Waxaan ku beeray geedka la yiraahdo qaad mar dambe hindisada xumaanta. Waxaa igala taliyey nin walaad baa igala taliyay, wuxuu yiri kiibabagoracaya balwad u horreeyay ha noqon. Waxaa igu dhaliyay hindisada lacag badidiis, waa gooyey. Waxaa la yidhahay beertaadaas hadeer maanta timir macaan baa kaaga baxday ku taal. Waa mar dhow bay ahayd waqtigaas. Waa hindisada markaa dhow, hadday ahayd docdaa meelaha baan ku beeray. Laamiheedana waxaan u dirsaday laba qor 3 qor ee waaweyn baa waxaan yarba boosaasi jooga nimanka qaadka keena. Laba laamood oo roonroon iigu soo qaadara. 3 laamood baan ka helay. 3 laamood baan soo qaaday halkaanan ku beeray. Sida loo beeraa baa naqshadeeda soo qaatay. Waa la jiifiyaa baa la yiri, waa jiifiyey. Ruqruqii bay tirsadeen waxaa ka soo baxay qaadki. Hadduu ka soo baxay waa la goostay, waa la cunay, waa la dhadhamiyey. Haddii la dhadhamiyey oo sidaa uu noqday, goortii dadka qaybtood waxay yiraahdeen waxaa ku jira wax yaroo dhanaana cusbaaba milixaaba ka dhadhan baa ku taalmida. Kii iyo kiiba isu sitaanin. Hadda kan maxaa ma moodaanin in wax yaroo dhanaan ku jira. Inta aan la joognay Maxamed oo kor u dhaafay qarni una soo joogay xilliyo hore iyo xaalado laga soo gudbay, waxa uu ku celcelinayay dibna u xasuusanayaa dhibaatooyinkii gumaysigu uga tagay dhulkeenna, oo uu aaminsan yahay in aan dhayal lagu dhaafayn. Ingiriisku ninka keenay buu ahaa nin nooga daranna ma aanaan arag anigu taariikhda, maxaa yeelay sanadkaasuna sanadkaas 3 magac la baxay wey. Isagu wuxuu sameeyey ninkaasu waxaa ka dhammaan waayey Soomaaliya, xumaanta ka dhammaan weyday ninkaas Ingiriis baa ku abuuray. Markaasna uu halkaa haddaanu ka tagno iyo haddaanu meel kastoo aanu joogno Soomaaliya biyaha ceelka hadday ku ciriiraanin waa miilaysan jirta. Dadka magiciisigaaba u qaybin jiray jooga meesha odayaasha, waxa laysku laayo biyaha
وجود الرانجري ولا وجود الرو واحد كله تدقال كله يبغى يسقوله وجرجر أرجع واحد يبغى هي عبوه تدك يجيله يقول لكن عيلك واحد كله كله شيكته وعيله أي واحد ما هو الله كله شيكته مجرين هندريس بغيب شيء دلك دلكاس قلبا ملك يجي dadka Soomaalida ayaa intooda badan ku tirsan xoolaha nool waxaase sheekada maxamed maxamed xujaale oo daadiisa 900 sano kor u dhaaftay ay noo tilmaamaysa in tacabka beeruhu ay yihiin wax soo saar muhiim u ah bulshadan balse aan lagu baraarugsanayn maxamed ibraahim geelle urbaynta daljir degmada murcanyo ee gobolka gardafoo